kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybta 455aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo howlgalka qaramada midoobay ee kaalmeynta kala guurka ah ee Soomaaliya UNTMIS. waad mahadsantahay Faisa. maantana waxaan barnaamijka ku xusaynaa dhibanayaasha weerarada argagixisada ee ka dhaca Soomaaliya. waxaan milicsanaynaa raadadka xanuunka badan ee isugu jira tiiraanyada iyo nolosha lagu waayay weerarada argagixisada Soomaaliya iyo sida ugu wanaagsan ee lagu taageeri karo dadka ka soo badbaaday weeraradaasi. sanad kasta 22 bisha Agoosto wuxuu caalamku xusaa maalinta caalamiga ah ee xusuusashada iyo sharfidda dhibanayaasha argagixisada. waa waqti la sharfo sheekadooda, la xasuusto riyooyinkooda burburay, isla markaasna la garwaaqsado urkutaalada ay reebeen weeraradaas. waxay sidoo kale munaasabadan inoogu baaqaysaa inaan xoojino nabadda, isla markaasna aan xalino sababaha tirdhaxaadka u ah argagixisanimada oo aan sidoo kale taageerno bulshooyinka waxyeeladu gaartay. nasiib darro, Soomaaliya si fiican bay u taqaanaa xanuunkan. argagixisanimada ayaa si joogta ah u galaafata nolosha dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. sida ay tilmaamaysa qaramada midoobay, weerarkii argagixisanimada ee Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 500 oo ruux, halka lagu dhaawacay in ka badan 300 oo ruux markii halkaasi uu ku qarxay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. xusuusta maalintaasi ma ahan mid weli ka go'day qulubta dadka Soomaaliyeed. wuxuu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa taariikhda weerarada argagixisada Soomaaliya iyo mid ka mid ah weerarada ugu xun ee adduunka ka dhaca. qeeladhaantii weeraradaasi ka dhalatay ayaana xasuusinaysay inay waajib tahay inaan si wadajir ah ula dagaalanno argagixisada una difaacno karaamada bini'aadamka sida ku xusan xeerarka caalamiga ah. taageerista kuwa ka soo badbaaday weerarada argagixisada iyaduna sidaas ayay muhiim u tahay. taas macnaheedu waa in cadaaladda la hor keeno kuwa ka dambeeya falalka argagixisanimada, la siiyo daryeelka caafimaadka dhimirka kuwa ka soo badbaaday weerarada, isla markaana la siiyo dhibanayaasha taageero bulsho, mid sharci iyo magdhow. xagjirnimada rabshadaha wadata ee ka jirta Soomaaliya waxay quudataa kala qaybsanaanta, faqriga iyo duudsiinta. bulshada rayidka ah, shacabka, culimada iyo odayaasha dhammaantood waxay ku baaqayaan midnimo iyo in loo muujiyo kuwa halista ugu jira xagjirnimada in mustaqbalku uu ku jiro nabadda, cadaaladda iyo xasiloonida. hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay sii wadaa taageerada ay siinayso wasaaradda caafimaadka iyo adeegga bulshada Soomaaliya iyo bahwadaagta kale ee maxalliga ah si loo xaqiijiyo in caafimaadka la xoojiyo, la qiimeeyo, lana ilaaliyo, isla markaana la qaado ficil degdeg ah si loo xaqiijiyo in qof kasta uu adeegsan karo xaqiisa bini'aadanimada, isla markaana uu helo daryeel dhanka dhimirka ah oo tayo leh. sidoo kale qodobada gacan ka geysan kara dhisidda Soomaaliya ammaan ah oo rajo wanaagsan waxaa ka mid ah hagaajinta maamulka dawliga ah, cadaaladda, isla xisaabtanka iyo dhaqan celinta kuwa ka soo goosta kooxaha xagjirka ah. haddaba si aan wax badan uga ogaano mowduucan, waxaa sharaf noo ah inay marti noo yihiin Cabdiqani Cali Aadan oo ka mid ah dadkii ka soo badbaaday weerarkii argagixisanimo ee 14 Oktoobar sanadkii 2017 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, iyo Saynab Maxamuud Warsame oo iyaduna ka soo badbaaday weerarkii xarunta gobolka Banaadir sanadkii 2019 lagu qaaday. Saynab waxay hadda gudoomiye ka tahay urur ka shaqeeya caawinta dhibanayaasha weerarada argagixisanimada oo lagu magacaabo Somali Survivors Organization. Cabdiqani, haddii aad dib u milicsato maalintaas, maxaad nooga sheegi kartaa wixii dhacay iyo sida ay kuu saamaysay shakhsi ahaan? run ahaantii maalinta 14 Oktoobar waxay ahayd maalin sabti ah. nolol maalmeedkayga caadiga ayay shaqada ayaan soo bixiyay mataqaanaa u kalahay. shaqadeydii markaan soo qabsaday oo aan ka soo rawaxay anigoo isleh bal recovery iyo mataqaanaa soo qaado ii sheeg mataqaanaa xoogaa nasiina ah ayaan soo aaday xaafadeyda. intaan xaafadeyda soo gaarin ayaa waxaa soo wacay qof saaxiibkay ah. waxaana ku ballanay inuu maaragtay meel lagu shaaho oo cafeteria ah aan isugu imaano. runtii cafeteriadaas markii aan soo galay ayaa uu qarax u dhacay. run ahaantii jawiga ayaa hal mar isbedelay. waxaan dareemnay in ay dhaceen wax awood badan oo runtii dabayl wata sidii roobkii oo kale ay usoo daateen ii sheeg mataqaanaa dhagaxaantii iyo birihii. run ahaantii birahaas qayb ka mid ah ayaa jirkeyga gaaray oo runtii dhaawac isoo gaarsiiyey, taas oo sababtay in aan kici waayo, isla markaana ay xaaladdu mataqaanaa igu adkaato. jawigaagii markuu isbedelay, xaaladii aad ku jirtay xaalad ka duwan ay noqotay, dadkii familkaaga aysan kaa warqabin, taleefanadii mataqaanaa ay soo dhacayaan, walwal mataqaanaa dadkii familka dhankaaga ah ayada naftirkeeda waxaa runtii waxay ahayd dareen aad mataqaanaa u muruga badan. dadkii asxaabtaada oo kula joogay oo ku dhahayo
war i caawi oodan caawin karin maxaa yeelay dad badan oo agteeda joogay ayaa dhaawac ahaa oo aanan caawin karin maalintaas oo idhahaya i caawi ha iga tegin iqaad taas waxay abuuraysaa runtii walwal iyo niyad jab iyo cabsi ayay igu abuurtay waana wax aanan hilmaami karin runtii maalintaas markii uu qarax u dhacay cabdi qani weerarada argagixisnimada waxay reebaan urkutaalooyin haddaba maxay tahay aragtidaada nuuca taageero oo ay u baahan yihiin kuwa kasoo badbaaday weerarada argagixisada si ay ula tacaalaan tiiraanyada run ahaantii dadku ay saameeyaan arrimahan mataqaanaa argagixisada runtii waa arrimo aad u dhib badan mararka qaar waxaa laga yaabaa markay hadlaan inay hadlaan ay isdhahaan ma sheega warkan inay cabsi kale ka abuurto dhanka mataqaanaa noloshooda ama ay dareemaan cabsi ah haddii aad arrintan sheegto argagixisadii weli way ku dhegaysanaysaa way ku maqlaysaa inay kusii abuurto mataqaanaa waxa la yidhaahdo trauma marka waxay u baahnaan doonaan dadkaas in loo sameeyo waxa la yidhaahdo wacyigelin ku saabsan isheeg mataqaanaa in nolosha ay sii wadan karaan in la sameeyo taageero la siiyo psychological support in la siiyo waxay u baahnaan karaan in laga caawiyo isheeg inay soo kabsadaan dhaawacii hadduu gaaro inay kasoo kabsadaan dhaawacii waxaa laga yaabaa dhaawacyada gaara inay noqdaan kuwo waqtiga dheer saameyn ku leh ama long term mataqaanaa injuries inuu gaaro in laga caawiyo sidii uga soo kaban lahaayeen hadday u baahnaan lahaayeen taageero dhaqaale hadday u baahan lahaayeen taageero nafsi ah hadday u baahnaan lahaayeen isheeg mataqaanaa mid in loo abuuro ganacsiyo yaryar oo ay ku shaqaystaan maxaa yeelay dad baa ku naafoobaya dad baa mataqaanaa ku waalan kara oo dhimirka mataqaanaa ku beeli kara maxaa yeelay waxa meesha ka dhacaya waa wax xadka bax ah wayna dhacaan mararka qaar in mataqaanaa dad saas la arko runtii qaraxan aan aniga ku jirana wuxuu ahaa qaraxii ugu saameynta badnaa run ahaantii oo ay ku gaalaafteen in ka badan 700 oo qof inay ku dhimatay in ka badan kunna ay ku dhaawacantay in runtii la kaalmeeyo dadkaas aadi mataqaanaa soomaalidii ugu gurmadeen aadi mataqaanaa isku abaabuleen islamarkaana taageero dhaqaale iyo mid mataqaanaa nafsiya in loo abuuro dadkaasi ay mataqaanaa ay gaareen marka run ahaantii in dadka la siiyo wax la yidhaahdo trauma healing in maxaa yeelay maskaxda ayaa ugu muhiimsan qofka in psychological support laga taageero in saameynta ay ku yeelatay laga dhaqo ama laga hiilgareeyo run ahaantii waxay noqon doontaa waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin dadka dhibaataysan ugu dambayn maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loogu caawiyo dhibanayaasha inay soo kabtaan dibna u dhisaan noloshooda maxayse tahay fariinta aad la wadaagi lahayd kuwa weli soo bogsanaya waa mahadsan tahay si ay usoo kabtaan run ahaantii dadka ay saameysay ii sheeg dhibaatada argagixisada waxay u baahan yihiin in la siiyo wacyigelin joogto ah in la sameeyo ururo u dooda ii sheega dadka ay dhibaatada kasoo gaartay ii sheega qaraxyada ama mataqaanaa falalka argagixisada ah way jiraan run ahaantii associations arrintaas ka abuurmay oo maaragtay dadka ka caawiya sidii ay usoo kaban lahaayeen xaaladii bini'aadanimo ama xaaladaas mataqaanaa halista ah ay galeen waxaa sidoo kale muhiim ah in dadkaas laga taageero in loo abuuro ganacsiyo yaryar in la siiyo wax la yidhaahdo la talin dhanka maskaxda ah ama psychological consulting wax la yidhaahdo in mataqaanaa maadaama dadku ay badanaa saameyn maskixiyana ay ku yeeladaan mataqaanaa falalka argagixisada waxaa loo baahan yahay in loo abuuro dadkaas ganacsiyo yaryar in laga taageero tusaale ahaan si ay usoo kabtaan haddii aan lahayn in dhaqaale ay ku bogsadaan la siiyo in isbitaaladii laga caawiyo in mataqaanaa maaragtay intay soo bogsanayaan maadaama laga yaabo dadka qaar inay ahaayeen dadka keliya ay familka u dhaqdhaqaaqa only bread winners ay ahaayeen in maaragtay laga caawiyo dadkii qoyskaas sidii biilkoodii meel loogu saari lahaa arrimahaasoo dhan si mataqaanaa ay meesha uga baxaan waa in la taageero dhaqaale iyo taageero mataqaanaa nafsiyan intaba way u baahnaan doonaan runaantii taladeeda ugu dambeysa waxaa waaye in dadka ay saameynta ku yeelato arrimahan maxaa yeelay annaga dad muslimaan nahay wax kastoo nagu dhacaya waxaa waaye waa wax qoran in mataqaanaa aan meesha noloshii kasii wadano maxaa yeelay maalinta aad mataqaanaa nooshahay maalintii wax kusoo gaarayaan waa wax qoran waa inta yartaha ku nool nahay waxaa loo baahan yahay inay naftooda ku kalsoonaadaan islamarkaana ay niyaddooda dejiyaan runaantii aad intaasaan ku talin lahaa aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa cabdiqani cali aadan oo ka mid ah dadkii kasoo badbaaday weerarkii argagixisanimo ee 14 oktoobar ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada muqdisho balse iminkana dhegeystayaal aan u gudubna wareysi aan la yeelanay seenab maxamuud warsame oo iyaduna kasoo badbaaday weerarkii xarunta gobolka banaadir sanadkii 2019 seenab waxay hadda gudoomiye ka tahay urur ka shaqeeya caawinta dhibanayaasha weerarada argagixisanimada
oo lagu magacaabo Somali Survivors Organisation. Waxay ugu horeyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan sida ururkeedu u caawiyo dhibanayaasha weerarada argagixisada iyo sida ay muhiim ugu tahay arrintaasi bogsashada iyo adkeysiga bulshada. waxaan mar walba xooga saarnaa sanadka si guudna caalamka aan ula qabnaa si gaar ahna Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed ee argagixisadu ay waxyeeleeyeen in page muhiim ah ay ku qoran yihiin ummadda Soomaaliyeed markii loo fiiriyo oo aan kala jeedno in dadkaasi qalbiyan iyo maskaxiyan iyo jismiyanba looga warqabo loona dareensiiyo in ay maxaa la yiraahdaa wadankoodii dartiis ay dhibaatooyinkaas ay usoo gaareen hadday noqon lahaayeen dadka shacabka ah hadday noqon lahaayeen dadka ciidamada ah hadday noqon lahaayeen dadka siyaasiyiinta intaba guud ahaan ummadda qof walba ay dhibaateeyeen argagixisada annagu waxaan u muujinaa maxaa la yidhahdaa soo dhoweyn iyo daaweyn maskaxeed iyo mid jismiyeed intaba waxayna muhiim inoogu tahay sida ogtahaba Soomaaliya badanaa ma aysan horey ugu jirin oo annaga way aan maanta organizationkan uu shaqadaas aadka u muhiimka ah uu u qabanayo ay tahay in ummadda qeyb badan oo ka mid ah la iska iloobay oo maalin walba sida aragtaba haddaysan 2 3 4 aysan cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaateynin way ka badan tahay in dadkaasi ay record yihiin maalin ma ka mid ahna taariikhda maxaa la yiraahdaa aan ku soo bandhigno la yiraahdo inta oo qof hebel sidaas wax u gaareen dhibkaas meeshaas ku gaaray maanta sidan uu yahay shalayna sidan uu ahaa in la xasuusto physically ahaana wixii uu u baahan yahay oo caafimaad ahaan haddii trauma healing ay tahay iyo counseling loogu sameynayo aan ka caawino oo u sameyno waqti badanna gelino maskaxdiisa haddii jismiyan caafimaad maxaa la yiraahdaa ee u baahan yahay maxaa la yiraahdaa adeeg caafimaadna aan dhakhaatiirta caafimaadka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan ka caawino maxay tahay taageerada aad bixisaan si loo caawiyo dhibanayaasha iyo qoysaskooda gaar ahaana caafimaadka dhimirka run ahaantii annaga waxaa qeyb weyn inaga ah dhakhaatiirta kuwooda qaybta maskaxda iyo maxaa la yiraahdaa ama socialka oo qaabilsan maxay ahayto caafimaadka maskaxeed counselingkiisa iyo trauma healingkii iyo waxyaalo badan oo caafimaadka inaysan qofkan waxaan dhibkan gaaray aysan effect gareenin in noloshiisa caadiga ah aysan saameyn ku sii yeelanin maadaama qofku horta saameyn way ku dhacaysaa laakiin saameyntaasi inaysan noqonin mid uu weligiis uu la nool yahay dhakhaatiir oo carbisan oo khibradoodu tahay high profession ah baa annaga ay nagala shaqeeyo maalintii waxaa laga yaabaa inay u qabtaan maxaa la yiraahdaa 20 30 40 qofood inay counselingkaas dhakhaatiirtaas u qabtaan xarumaheena guud ahaan Soomaaliya ku yaalaan saas daraadeed waxaan sameynaa inaan waqtiga ugu badan aan gelino in maskaxda dhimirka caafimaadka aysan dadkan wax weligood ee la noolyahay aysan noqonin oo daaweyn maskaxeed oo fiican ay helaan arrinta kale sharciga hadda waxaa inoo socoto xilmaano badan iyo dowlad qeybeeda kala duwan oo run ahaantii aad uga mahad celinayo inay kasoo saaraan shuruuc dadkaasi maxaa la yiraahdaa u gaara oo looga warqabo oo laguna tixgeliyo ka dowlad ahaanna maxaa la yiraahdaa garab weyn lagu siiyo dadkaas cadowga ay dhibaateeyeen annagana wixii kale oo waxaa qeyb inaga ah sharci yaqaano aad aan run ahaantii iyagana halkan uga mahad celinaya dhakhaatiirta intaba oo waqtigooda ugu badan geliyo sidii dadkaasi ay waxa u heli lahaayeen sharci la taaban karo oo xuquuqdooda muwaadinimo difaacaya garabna ku siinaya iyaga iyo qoysaskoodaba ugu dambeyn kaalin noocee ah ayay beesha caalamka ka geysan kartaa caawinta dhibanayaasha sideese bulshada Soomaaliyeed looga ilaalin karaa halista xagjirnimada run ahaantii horta aad baan uga mahad celinayaa beesha caalamka iyo hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah sida gaarka ahna arrimahan uga shaqeeyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda annaga aan ka barano ama ay naga caawiyaan ama maxaa la yiraahdaa nala garab taagan ama aan ka codsanay intaba waxa weeyaan sidii wadamo badan oo waxa jira Soomaaliya oo kala oo argagixisadu ay soo dhibaateysay dadkooda casharadii laga bartay dadkaas iyo sidii loo kufur gareeyay looga soo gudbay
loonana macaamilo hadda oo kale waxaan ka baranaa maxaa la yidhaahdaa cilmi baaris badanaan ka sameynaa cilmi baaristaas ay ayaga hore uga sameeyeen inta annaga aan sameynaan wax ka baranaa horta midda ugu horeysa waa mid inaa khibradii maxaa la yidhaahdaa dadka victimska ah oo argixisadu ay saameysay dhibaateysay inaan ogaano adduunka waxyaalaha ay ka qabteen soomaaliyana aan fiirino waxyaalaha looga baahan yahay in laga qabto arrimaha kale oo maxaa la yidhaahdaa shuruucda caalamka iyo sida ay ayagana laftirkooda ay dadkaasi dowlad ahaan ama bulsho ahaanba ay ula macaamilaan ayagana sidoo kaleeto waxyaalo badan oo kamid ah oo wadankeena danta ugu jiray dadkeena ayagana sidoo kale waan ka faa'iideysanaa ta ugu dambeysana oo ah maxaa la yidhaahdaa khibradda dadka mental healthka ka shaqeeyo mental healthka guud ahaan dhakhaatiirtu waa ka wada sameyn laakiin dadku ay effectigareeyeen argagixisada way ka duwan tahay dadka kale ee caadiga ah ama depressionada caadiga ku dhacaan ama xaaladaha kale caadiga ku jiraan marka dadkaas qaabka loola macaamilo iyo dhakhaatiirtanada iyo dhakhaatiirtooda sidii laisku waafajin lahaa aad iyo aad ayay u mahadsan tahay taasina waxay ahayd Saynab Maxamuud Warsame gudoomiyaha ururka Somali Survivors Organization oo barnaamijka tubta nabadda marti inoogu ahayd balse imikana dhegeystayaal waxaad ku soo dhawaataan hees ka hadlaysa muhiimadda nabadda oo inoo qaadayaan qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed waa hagaag dhegeystayaal aan intaas uga gudubna heestaasi ka hadlaysay nabadda waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii tubta nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen cabdicasiis maxamed diiriye iyo anigoo ah Faaiise Cabdi Warsame fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan